وين ربي بوحدات وذا تغنيني إساقا ودود عن تشيقة لا وذاقيني إساقا وحودون يبا عيدي لواستيني بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. waxaan noo socda casharadeenii taxanaha ahaa ee aan uga hadlaynay magacyada ilaahay. marba magacyada ilaahay ka mida aan soo qaadanaynay oo sharaxaad yar oo kooban aan ka bixinaynay intii ilaahay noo fududeeyay. waxaan hadda ka hadli doonaa laba magac oo isla socda oo mid walba gaarkiisa aan uga hadli doono, laakiin hal cashar isku ah. midka koowaad waxa waaye alqaabid, midka labaadna waxa weeye albaasit. ilaahay subxaanahu watacaala magacyada uu leeyahay waxaa ka mid ah alqaabid, oo alla subxaanahu watacaala waa alla qabta ah oo wuxuu rabo qabto. allah subxaanahu watacaala marka uu sifadaas leeyahay ama magacaas uu leeyahay, wuxuu u leeyahay ilaahay subxaanahu watacaala si dhammaystiran oo awoodaha ilaahay ka mid ah, oo ilaahay wax walba siduu rabo u qabtaa, goortuu rabo u qabtaa, sidii uu asagu u go-aamiyey oo u xukumay buuna u qabtaa. waana wuxuu marka horeba lahaa maamulkeeda, marka horeba lahaa samaynteeda, laakiin marka uu doono waxaas joojiyo oo siduu raba uu qaban karo. sidaa darteed ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay awoodda dhammaystiran ee ah uu leeyahay awood buuxda oo dhammaystiran oo ah wax walba oo tallaabo ah oo khalqigiisa uu ka qaadayo, siyaabooyinka uga qaada ay ka mid tahay inuu markuu rabo qabdi ku sameeyo oo meeshooda ku qabto. khalqiga uu asaga uumayna awoodaha uu siiyey bay ka mid tahay oo waxa ay rabaan inay intay qabtaan joojin karaan, laakiin waxaa laga rabaa inay waxaas u isticmaalaan sida wanaagsan, oo waxa khayrka ana haddii la arko in la burburinayo cidda burburinaysa laga qabto, haddii shar socoto la arkana shartaas in la qabto oo meesheeda lagu qabto. mararka qaar ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabaha uu wax u qabto waxaa ka mid ah in lagu caafimaado oo dadku ay caafimaad ku helaan. haddii maalan roob soo do-o, roobkaas intii looga baahnaa markii la helo, intii kusoo xigtay meeshaasa ilaahay ku qabtaa, waayo dadku caafimaadkooda iyo noloshooda intay uga baahnaayeen way ka heleen. mararka qaar ilaahay subxaanahu watacaala sababaha uu wax u qabto waxaa ka mid ah cadaalad, oo ilaahay subxaanahu watacaala cadaaladiisiiba waxay keenaysaa in waxaanu maadaama ay ilaahay cadaalad uu ka rabo, markii arkay inay waxay cadaalad ka baxayaan in meeshoodii lagu qabto, noocay rabaana ha noqoto. mararka qaarna waxa lagu qabtaaba in dadku ay ku helaan sinaan iyo xorriyad iyo maxaanku irahdaa qofku inuu mar walba dareemo waxa asaga uu rabo qaban karo, laakiin marka la arko qofkan inuu xuduuddii cadaaladda ka baxay, xuduuddii xorriyadda ka baxay, ilaahay subxaanahu watacaala wuu qabtaa. mararka qaar qofka asagoo dulmi sameynaya waa loo daayaa, laakiin marka dambead laga yaabaa inta loo kaadiyo iyadoo lagu kadinayo marka dambe in la qabto. sidaa darteed ilaahay subxaanahu watacaala magacyadiisay ka mid tahay in alla uu yahay alla qabta ah. waxaa kaloo ka mid a magacyada ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay albaasit, oo ah ilaahay subxaanahu watacaala inuu khalqigiisa wax allaale iyo wixii uu doono uu u fidiyo oo u ballaariyo, oo ilaahay subxaanahu watacaala waa alla khalqigiisa wax u fidiya. ilaahayna wuxuu ammaanaa xataa sida uu wax u bixiyo mararka qaar, wasaadahu bastatan fi lcilmi waljismi. ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku sheegay in ilaahay cilmigiina u fidiyey, jirkiisina u fidiyey oo xoog uu u helay. sidaa darteed alla subxaanahu watacaala inuu yahay fidiye, alla subxaanahu watacaala inuu yahay qabte, waxay ka mid tahay waxyaabaha xikmadaha ah ee koonkan ka jira ee la rabo inaad maskaxdaada mar walba ay ku dul shaqayso oo ay ku dul fakarto, oo qisooyinka qur-aanka kusoo arooray intooda badan intaad akhriso aad ka qaadato maskax iyo fakar aad ka qaadato. faqsus ilqasasa lacalahum yatafakkaruun. waxaa kaloo lagaa rabaa inay kuu noqoto wacdi iyo waano inaad ku qaadato, oo maraaxishii lasoo maray oo uunkii khaldamay ee la qabtay, kuwii la wanaajiyey ee nolosha loo fidiyey loo sahlayna ayagana inaad mar walba aad ku qaadato wanaag iyo cibro inaad ku qaadataa lagaaga baahan yahay. sidaa darteed ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabaha uu khalqigiisa siiye waxaa ka mid ah cilmi. cilmigaasaa marka lagu fidinayaa oo in allaale intaa uga baahantahay iyo ka badan lagu siinayaa. mararka qaarna jirkaaga ilaahay kuu fidinayaayo jir xoog leh buu kaaga dhigayaa, ama iyadoo macnawiya baa lagu siinayaa oo caqliga ilaahay kuu fidinayaa, maskaxdii baa ilaahay kuu fidinayaa. cagsigeedana way kugu imaan kartaayo in caqligii lagaa qabto, mararka qaar awooddii lagaa qabto, adoo aada u xoog badnaan jiray baa laga yaabaa in xooggii lagaa qabto, in caqligii lagaa qabto. siyaabahaas kala duwan bay ku timaadaa.
إلهي سبحانه وتعالى لكن خلق جيسا ونا قبتا ونا أفضيا وكي إلهي قرآن كيسو كلهي والله يقبض ويبسط إلهي سبحانه وتعالى مركو ربنا وقبنايا مركو ربنا وكوفضينايا وكوفدنايا إلهي سبحانه وتعالى habeenkii buu dadkiisa dhahaa waxay weydiista si kii u baahan in wax loo fududeeyo wax loo fidiyo oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala u sahlo sida darteed markasta oo aad dareemayso inaad uga baahan tahay Ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu adiga shakhsiyan wixii aad rabtay oo wanaag ah in Ilaahay kuu fidiyana wanaad Ilaahay ka bariso marka rabta dhibaato kugu soo socoto in laga qabtana ama adin laftigaaga dhibaato aad sameyn lahayd in laga qabto waa meelaha lagu duceysanayo oo marka qaar la dhaho waxaan aan ku dhaqaaqay Ilaahay hadaysan khayr ii ahayn iga qabo oo istiqaarada ay taqaanaan oo ah Ilaahay subhanahu wa ta'ala inaad asaga weydiiso tir Ilaahay anu ma garanayo waxaan aan ku socday inay ii wanaagsan yihiin oo diinteedu wanaagsan yihiin ma aqaan adaa yaqaan Ilaahay haday ii fiican yihiin ii fududee oo ii fidi إلهي ودي يقول أدقيهن إجقبه أيضا إجقبه شرط لفت جذا إجقبه مالها إلهي سبحانه وتعالى مركب وخلق جيس وحنا أفذي وحنا أكقبتي وحكم إذا رزقك والله سبحانه وتعالى أسجع رزق يقسم ما يبسطي أسجع فذية الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر marka ereyga la yiraahdo fidin way ka soo horjeedaa ereyga la dhaho inaad waxa israaf ku sameeyso oo aad waxa ku xadgudubto fidintu waxa waaye wax qorsheysan oo cilmi ku dhisan oo meesha adiga aad rabtay meesha la rabo in ay gaarsiiso oo nacfiga kuula lagu joojinaya sida darteed xataa ereyga ah qabdi oo waxa in laga qabto macnaheedu maaha in waxa lagu diidan yahay ama macnaheedu maaha inay bakhiilnimo dhalinaysa waxa laga qabanayaa wixii adiga ku anfacaya markay xuduudeedii ka baxaan ama wax dhibaato kugu imaanayaba ay yimaadaan sida darteed Ilaahay subhanahu wa ta'ala mararka qaar dabeeluhu soo diraa mararka qaarna dabeelahaas wuu fidiyaa Allahu alladhi yursilu riyaha fatuthiru sahaban fayabsutuhu fi as-samaa'i kayfa yasha sida uu doono Ilaahay subhanahu wa ta'ala u fidinaya oo loola jeedo hadii la arkaba riixdii ama dabeeshii laftigeeda inay dadkii dhibaato ku tahay waa laga qabanaya waxaa Ilaahay naga qabto waxa kamida noloshanada wax allaale iyo wixii dhibaato ku noqonaya iftiinka laftigiisa mararka qadhi haduu kugu noqonayo waa laga qabanaya mugdiga dhibaatada kugu ah waa laga qabanaya thumma qabadnaahu ilayna qabdan yasira marka u dambeysana Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxyaabaha uu qabanayo duuduubayo dhulka kamida wal ardu jamii'an qabdatuhu yawm al qiyamah was samawati matwiyatun bi yamini dhulka Ilaahay fidiyay markii Ilaahay sida ugu talagalay ay dhamaadaan ayagoo dhan waa la duuduubaya oo iyadana waa la aruurinaya waxa kale oo la rabaa qofka muslimka waxyaabaha uu fidinayo inay kamid noqoto sadaqada hadalka wanaagsan raximkaaga inaa xiriiriso dadka hadal fiican kula hadasho xumaanta dadka ka qabsato akhlaaqdaada xun aad ogtahay inay dabeecad ahaan ugu xun tahay inaad ka qabsato Ilaahay marka subhanahu wa ta'ala maadaama uu wax allaala iyo waxa uu rabo ka qabanayo wax allaale waxa uu rabana uu ku fidinayo Ilaahay subhanahu wa ta'ala kaligiisa kugu leh inaad caabudo kaligiis baa kugu leh inaad barido kaligiis baa kugu leh waxa adiga kugu hareeraysan mar walba inay ku qiimeysan yihiin hadaad u baahan tahay in lagu fidiyana Allah aa weydiisato hadaa u baahan tahay in laga qabtana in Allah weydiisato adigana dhaqankaaga aad ku xukunto tiraahdo waxaan aan sameynayo hadaa ogtahay inay wax yihiin de ka joogso hadaa ogtahay wax fiican inay yihiin fidi مثلا علمي با إلهي كسي علمي با إلهي كسي وحا لغا ربا إنا دادك عشانين وادن كقبانين ود فيديسو إلهي وحو كسي دقالها دادك كو دحفيدي إلهي وحو كسي محان كو هذا عقلي دادك كو أنفع إلهي وحو كسي أقوان التكنولوجي إيو وحصوصال أكو سمين كرتو وحا إنا فيديسا لغا ربا هدان لكن أكتهي طبيعات حون الله هاي awooddaada inaad si khaldan u isticmaali karto mararka qaar hantida aad haysato inaad wax ku fasahaadin karto waa inaad iska qabataa adigana oo aad tiraahdaa waxaan kuma qabanayo waxun cilmiga laftigiisa hadaa ogtahay inaad u isticmaali karto wada xun oo dadka ku fasahaadinayso waa inaad iska qabato hadaa aragto marka waxa aad sameynayso inay dadka baadi u leexinayaan waxa laga rabaa adigana inaad iska qabato sadarteed dhaqankaaga waxa la rabaa inay gasho inaad noqotid adigana qof waxa khayrka ana fidiya waxa sharta ana qabta si aad Allah subhanahu wa ta'ala uga hesho adigana waxa khayrka kuwa inuu ku fidiyo waxa sharta ka ana wax sharta kuwa ana oo ka qabto wallahu ta'ala a'lam wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wada taqanini isaga waduudan tashiga lala wadaagayne isaga wuxuu doonayaba cidi la waastayne
waxba kama qarsono qalbigu wahan hadduu yeesho wixii waliba wow waadax iyo waasac maalinaahe alwakiilu magaceeso waa warisaan dhimane